Motor internet masking green na ba? Ano ba? Masan ba ba? Ano sa okay tigran. Okay tigran. Malakita din watan. Malakita din watan. Hawaii waagu hor wixii dibadaha laga keenay anaga aad u xiiseen jirnay laakiin hadda alxamdulillaah wadankeenni wixii soo saarkiisi hadda aan mahadinaa alxamdulillaah waxaan iyo waxaasna isku mid ma aha saa u ogtihiin idinkaba maasha Allah hadda wadankeenni wixii aan soo abuurnay aan hadda magaalada isaga aadnaa isaga xaragoonaa maasha Allah noo keen soo bee soo saarkana waxaan ka mid ahay xulooyinkan markaas ka shaqeeyay craftiga ama markaas waxyaabahan xoolaha lafahooda ama geesahooda dib ugu cusboonaysii markaas farsamo geliye alxamdulillaah meeshan lafaha ay u jeedeen isbuucii hal mar ama labada isbuuc laba mar camal aan ka imaanaa alxamdulillaah wax caqabad ah markaas aan kala kulanno oo hadda anaga aan arkay ma jiraan lafahana waa insha Allah waa arki doontaan waxyaabaha aan ka soo saarno finished productigiisa dukaan aan ku soo bandhignaa jira dadka qaran kuwa la idin ka rabaahay dhulkaana waxaa la idin ka rabaa lafahan waa wax anaga markaas naga horeeyay oo markaas dad hore ay ka soo shaqeyn jireen laakiin hadda anaga macnaha farsamada sidee markaas lagu shaqeyn jiray waagii hore aan wax ka duwan aan keenay farsamadii waa cusboonaysiine waxyaaba markaas aan lagu fikiri jirin in markaas lafahan ama geesaha lo'da laga dhigi karo hadda alxamdulillaah ka hindisne oo aan markaas ka sameynaa macnaha shaqadan shaqa muddo laga soo shaqeynayo waaye laakiin anaga waxaan casriyeynay dagaalada kadib ayaan si casriyeysan waxyaalaha waa bedelnay shaqadii hore waa bedelnay waa kasii casriyeynay waxyaalaha aan laga dhigi jirnaa inaan ka dhignaa aan go'aan ku gaarnay waxyaalo badan aan ka dhignaa oo aan la soo koobi karin sida waxyaalaha ciyaalka ku dheelaan sida qalabka xafiisyada sida qalabka naagaha isku qurxiyaan jijimankii iyo qoortii dhegihii waxyaalahaas aan ka dhignaa dahableydan u sameynaa fisaskii oo jeena iyo laga keeni jiray fisaskii hadda anaga waxaan u bedelnay qalinkii waa kana fis anaga u sameynoonaa hadda insha allah mustaqbalka waxaan jecelnahay inaan intaan aan kasii horumarno wilidtaba hadda waxaana ciilay qalabka qaarkiisa ma haysano qalab ayaan aad iyo aad ugu baahan haddaan qalabkaas helno jiina waxba ma ka tuugeyna iyo jabaan iyo waxyaalahaas oo dibadda laga keenay waxaan jecelnahay inaan inta ka dhigno